هيئة socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa hay'adda socdaalka u qaabilsan adduunka ee qaramada midoobay waxa ay ka go'doontay gaadiid loogu talagalay in loo adeegsado ilaalada xuduudaha dalka kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose warkaasi iyo war kale oo ku saabsan kulan looga hadlay arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo laabanaya dalka Kenya oo lagu qabtay magaalada Kismaayo waxa warkan ka soo diray magaaladaasi آذن محمد سلاد مسؤولين تاني كاتر سن هيئة دا سعودال كي ينجينزي دا هدولد دا فدرال كسومالي ايا مانتاي وحا اي هيئة دا ايو ام اي كلاو ريجين قاديد لو قلتلقلي ان هيئة دا سعودال كي ينجينزي دا اي اوغاهو القشو ديگان دا جوبالان غارهان مغال دا كسمايو قاديد كاسي وحا سيو دا جرا ولو ريجي محمد آذن جمعال كوفي وحا قاسما هيئة دا سعودال كي ينجينزي دا اي دولد دا فدرال كسومالي اي مدحوين كوحيجين كوواد اي جوبالان محمود سيد آذن ايوغونا كلاو ريجي هيئة IOM مناسبات كوبان او قاديد كاسي لغلاو ريجي اي اي وحا او هرين هذا الكوبان كسو تشيدي اي محمد آذن جمعال كوفي قاسما هيئة دا سعودال كي ينجينزي دا مانتا وحا جوغنا مناسبات آدو قيمة له oo u fadhiisa qiimo hay'ad socdaalka jinsiyadda gaar ahaan guud ahaan ee umada Soomaaliyeed si gaar ah waliba ee xafiisada hay'addu ay ku leedahay Jubaland oo maanta hay'adda IOM aan kala wareegayno saddex gaadiid ah sidoo kale waxa goobta ka hadlay مدحوين كوحيقين كوواد دولة قولات كجوب اللان محمود سيد آذن مرا دايه هيئاد بسحل قامتاي أنه أنا أكون قعان سيني دباش عالم كان مالا ناكا المين كرتل سوق قرسيي وحانا تشيني نهاينا نورد ما يستري دونال أنه أنا أنه قرب تاقن نهاي منا تالي أديد بان رالي قولنا هاي أديقا إيو مسولين تا كلاهو قشابا سيدا أدوحو ودان آن إذن بلنقاضي نهاينا لنقونا إذن قرب استاقنو shaqada dumada Soomaalida waxay saarnaan gacan idin ku siin. Adanka kale kulan ballaran oo looga hadlayo sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo laabanaya xiriyaha Kenya ayna ka qayb galeen masuuliyiin ka kala socday Jubaland, Koonfur Galbeed, Midowga Yurub, UNHCR, IOM iyo dawladda federaalka xubna ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. kulankaasina waxa hadal kooban ka soo jeedisay Maryan Yasiin Haaji Yusuf oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha isla maraantaana u hadlaysay wasaaradda arrimaha gudaha waxaana ay sheegtay A strong federal government is based on a strong federal state and today here we are in a strong federal state Jubaland that can be a role model when it comes to return and readmission and I really would like the international community to pay particular attention for the needs and the problems that were expressed by the Minister of Interior of the Jubaland State. Distinguished guests, as you are aware, Somalia is in a unique situation. The persistent crisis, you know, it resulted. Adan Muhammad Salad, Radio High Television, Qaranka. مقالة داكس مايو